gurmad markay dalbadeen gorgorkii u soo baxayna dhexda loo galay ay soo gaari waayeen baa kuwa kale raac labaad gurmad ay ka dalbadeen xabadda oo saacado socota kadib gurmadkii dambe ee imaan doona ayaa haraadigii ciidamadii eritrea iyo gurmadkii gacmaha la iskula tegay marka yaa gacmaha iskula tagaya macawuustii iyo kuwii milatariga ee macnihii ee hawiyaha ahaa iyo ma arkayse shabaabkii oo isla jira ayaa iyo macawuustoodii gacmaha la iskula tegay marka marka meesha habargidirta iyo ay ku baaba'ayaan markaas waay habargidir macnihii gadaalay ka baaba'day say ku baaba'day shabaabkay la soo jireen iyaga kaaga sii daran ciidankan markii la qaadayay eritrea lagu soo tababaray odowaa waa loo diiday in uu geeyo furinta mana ogolayn isagoo diidana la geeyay soo ma laakiin hadda markii la laayay ayaa la yidhi taliya biixii adiga odowaa ciidamadii maydkooda soo ururiya bal adi wax ka dheh firi waarika hadda maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay amnigaan ka hadlaynaa saa sooma leh ma aragtay isagoo afkii soo marinaya xitaa maantay musiibo qaran baa dhacday ciidankeenaa la leeyay xataa ma aragtay hal mas-uul oo dowladda soomaaliya ka tirsan idaacadda intuu yimaaday war maanta calanka hoosa loo dhigo musiibo qaran baa dhacday dhahay ma aragtay sheega haddee ma arkaysid maxaa yeelay way ku tala galeen shaxdoodana waan kuu sheega ciidankan in la laayo ciidan masar lagu soo tababaraayo iyo mid imaaraad lagu soo tababaraayo in sheegow loo dhiibo taliyaha ciidamada nin ay usha ka qaadan karaan una dhiiban karaan kadibna sida ay dejiyeen maamul goboleedyada inay ku qabsadaan bay doonayaan ciidamadan hadda xasiliinta laleeyahay xamar joogta oo 98% digil iyo miriflaha ah raxaweynka ah laakiin siimkaar kale ku shaqaynaayo nafsadooda in la laayaal rabaa waa macnihii beer oo qada lagu sugaayo oo kale beerka waa lagu quraacdaa soomaan quraac qada lagu sugaayo waan iyaga xataa in la laayaa qorsha ciidamadan oo dhan gorgor hadda aaway askar dambaysa ma jirta haddaama kuu sheegaya waa la laayay ciidamada inta dhimanna in la dhammaystiraa la rabaa kuwaan hadda uganda lagu soo tababaray iyagana macnihii waa lagu meel gaaraa waa la layn rabaa ciidamo cusub oo eritrea waxaa lagu soo tababaraya masar iyo kuwaasay la sugaayaan ay rabaan in stadiyada ay ku qabsadaan galmudug iyo hirshabeelle iyo mailand iyo ma arkaysa ilaa iyo puntland saasay qorshaynayaan hubkan hadda jabuuti uu usoo dhiibay muuse biixii garow waa la rabaa in lagu duqeeyo marka dadka waxaasoo dhan mooga laakiin dhegihii wax maqli laa aawahe ilaahay ma arkaysa wuxuu na karsiiyey inaan sirta soo ogaano balaanka aan soo ogaano laakiin dadkii kuma maqlaayaan war stadiyadiina $100 uu qaataa statka mailand askariga jooga intana $160 lagugu siiya aad makaa yeelaayo dadka ku dhammaaday digil iyo mirifle macnihii ma dhowa malaaq kulubow ma taqaanaa malaaq idaacadda mar walba taagnaan jiray madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhahay 7 maraa lagu saaraaya yaa 7 maraa lagu saaraaya ninkii ugu horreeyay ee waxbarasho soomaaliya burburkan ka fuliya waa adiga dhahay garka weynaa ee gududnaa wiilkiisaa ku dhintay xataa hadda ma fahmaysaa wiil kalena ma arkaysa macnihii aan rajayna inuu dhalay may wiilkiisaa ku dhintay wiilkiisii haye islaan iyadana xasan sheekh maxamuud ay ilmo adeere yihiin oo reer baydhabaa ma aragta oo markii farmaajo uu joogay macnihii maryaha gudgududan farmaajo aad u cayn jirtay cunugeyga 2 cunugaa eritrea kaga maqnay ilmeheeda waa loo keenay midna hadda masagawaayu kusoo dhintay midna lug iyo gacanuu ka go-ay waa kaa hadda ma barorato idaacadda may timaada hadda xasan sheekh may cayso waa xasan sheekh in adeertiisa waa meesha abgaala ku baabaayo markaan kuleeyay digli mirifle beenaad umalaysa waa xasan sheekh maxamuud in adeertiisa waay reer baydhabo waay waa caan fagaarahay taagnaan jirtay farmaajo iyo faadiyaasiin cunugeygii ilmeygii hadda ilmihii waa la keenay xaggana waa loo diray midna hadduu soo dhintay midna lugaha iyo gacmuhu kasoo go-ay xaarka waa laga qaadaa musqushu waa in la geeya haye ma fahmaysaa ilaahay caadil wey haye malaa kulubow farmaaja ilmeheena aqsum kulaay su u dhahay cunugiisii malaaquluba waa taqaanaan malaaqii macnihii xasan sheekh ugu tagaya meesha kabi marka la jilaayay wiilkiis hadduu kusoo dhintay 8 uu adeer u yahayna way kusoo dhinteen hadda ma fahmaysaa marka dantiinu ma taqaanaan marka warka waxaan kusoo koobayaa
ciidan kan in la lay waa loogu tala galay ama weerar digniinaha aan dhiibayna marka magaalada baraawe iyo goof guduud iyo daynuunay baydhabo waxa ku soo wajahan hujum kan misagaway 10 jibaarin ama rumaysta ama rumaysanina wata rag ismiidaamiya iyo qaraxya baabuur iyo maarkayse garnaylada garabka laga tuuro iyagoo wata 37 suugad dagaal caadi ah ayaa ku soo wajahan dagaalkaasi waxa waliba qayb ka noqon doona hubka hadda misagaway macnii loogu dhiibay al-shabaab qayb uu ka yahay waxa weerar lagu soo yahay baraawe goof guduud iyo halka loo yaqaan daynuunay hadaan ku dhawaa baydhabade daynuunay waa baydhabo intaas weerar ku soo socda hadii ay digli mirifla isdifaaci karaan iyaga u taala hadayna isdifaaci karin iyaga u taala waad ogtihiin baraawe daraad in markayse lafta gareen iyo aadan madoobe shirqool la rabay in lagu dilo markay joogeen oo fashilmay waad ogtihiin oo inta badan idaacadaan lagu baahinin laakiin anaga idin sheegayna baraawe waa la isku dayay lafta gareen iyo aadan madoobe in lagu dilo yaa samaynaya mahad karataa iyo mahad salaad marka digniinahaasna waan dhiibaynaa waxaa ku soo haray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xalay buu soo galay jabuuti dhuumashuu ku yimaaday madaxweynihii markuu soo galay casho waa uu diiday hadal waa uu diiday jiif waa uu diiday xalay oo dhan fillada indha la isma saarin annagana waa la soo jeednay madaxweynihii ma hadlaayo cunto ma cunaayo ma seexanaayo kursigiisuu fadhiyaa qolkiisuu ku jira madaxtooyada xafiisku ka soo bixi waayey ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno waa la fasiri waayey ninkii la dhahayay mahad salaadna xalay oo dhan jaaniy xirib meeshuu dhigay waa la waayey xasan sheekh maxamuud jabuuti markuu la aaday markabkii ma hore looga kaxaystay ma soo noqday madaxweynaha muxuu la dhaka faarsan yahay macnii mahad salaad markii maraykanka macnii lala fariistay sirdoonnadii lala fariisiiyey waxay ahaayeen qaarkood kuwa raxaweyn ah iyo kuwa daarood ah oo maraykanka u shaqeeyay markaasaa waxaa macnii wixii oo dhanaa la tusay moogta wixii oo dhan marka macnii la tusay dembiyadii u galay qaraxyadii filimaantii loo daaray macnii dadkii la laayay tiima xasanna macnii markabkii badda ku yaalay isagana lasoo tusay murqaha maa laga soo tumay carabta ileen markay dadka tumayso xayawaano way cigaalkay kugu garaacayeen sidii hadda madaxweynaha hadda kahor markuu tegay imaaraadka okiyaal madow uu ku xarooday oo kale agaasimaha guud fartay ka jabiyeen oo kale yaa axmaq ay dhaheen oo kale xoogo way ka duwan yihiin wax iyagu way ku garaacayaan caddaanka laakiin murqay kaa tumaayeen meel aan muuqanin ma ogtahay murqay si fiican kaaga tumaayeen meelaha macnii aan muuqanaynin laakiin carabta markay ku garaacayaan iyagu kaliir waay soo moogid iyagu waxa weeye way ku dharbaaxayaan ishay kaa ridaayaan carab waa taqaanaa yaa axmaq ay ku dhahayaan marka madaxweynaha soomaaliya horta macnii markay imaaraad si fiican ay usoo tumeen cigaalkay kusoo tumeen ma arkayse agaasimihiina waxay dhaheen agaasimaha madaxtooyadana waxay dhaheen madaxweynaha oo dhici rabo madaxweynaha oo dhici raba ayuu qaban maagay farta saasuu uga jabay oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhacay haddaan celiyo farta maa iga jabaysa aniga cabaaray duubnayd fartaasi hadda ma fahmaysaa marka isku soo wada duub yacnii madaxweynaha soomaaliya jabuuti markuu tegay kadib dhib horta maanta masaajidkii ma ka soo hadlay sheekha jimca mahayna maanta annaga waa tukanay masaajidkii ma ka soo hadlay president xasan sheekh maxamuud sheega dee ani marka waxaan idin hayaa wixii maanta dhacayay galabta ma ogi shaqaan jiray nafsadaydii briisaan raadsadaa laakiin xalay madaxweynaha soomaaliya ilaa iyo waaga uu ka qarxo waxaa weeye jiifna waa uu diiday maantana turkiga inuu aaday ballanta ahayd cunto waa uu diiday mahad salaadna waa lala'aa macnihii haddii loo galo ma hadlaayo haddii madaxweyne la yidhahdo ma hadlaayo biyo ma cabbaayo fadhigaa waaga ugu baryay dhub dhubaa u sawirantay calay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markaasaa nimankii madaxtooyada joogay qaar dabaqyaday fuulfuuleen dabaqa madaxtooyada qaar hareeraha madaxtooyada
قار الباب كيس يتورين وحني محاكود عليهم إلا يهدى أرنتها سيشرح عدد كل يكل أنك اسم سيها دانا وهلي دونا معنيه حالي كل وصوقري يعني ملحوين حسن شيخ محمود هرت ما هاد صلاة أقول لا يا شاني عرب ماشوا دقي يا ملحوين حسن شيخ محمود وهذا الكل دقي ما بهاد لايبا إنه كذا يا بس لب ملحويني ملحويني شب عنتا لقينا معناي بيا لصينا مع باي ما سيحناي و ما اتصل الله ما هاي حالي هذا ما انت موجي مركب ملحويني هرت على ما داس على وارك حالي جبوتي سفر كيس مركو كي ما دكدي محيكو صار سمايين ما اوجين هاي مركب كي بدل لقيه محالو قصو سمايين ملحوينها